ayad ee broli ciyaaraan oo dhawaan kaalshada wax leeyahay ama kubada cagta ee waxa ay waxyaabaha aan ku madaalan jirmay waxa jirta ciyaar loo oran jiray kaptuur ma aqaan hadda waxa la fiirsaday waxaan xasuustaa ciyaartii kaptuur waxyaabaha aan ku ciyaarnay ahayd ee tii kaloo iska dhumaasho loo oran jiray oo ciyaarka ku ciyaara marka galaba jir soo wada mar waxa soo dhan waa soo wada marnay marka dhanka heesaha soo leexanaynaa heesaha horta cabdiweli noocee adiga aad uga heshaayo aad mararka qaar aad dhegeysata horta heesuhu labada ugu muhiimsan dee dadku dhegeystaan waa wadan iyo jacayl marka labadaba waan ka helaa dhanka u badan tahay jacaylka waagaan yaraa waxaan u badnaa jacaylka laakiin hadda hadda waxaan u goosii guuri aad mooddaa dhanka wadan qof ku weynaado ma fahamtay jacaylka miyaa naga dhammaaday ma garanayno marka laakiin heesaha jacaylka aad noo dhegeysan jira waaga yaraa runtii aad baan jeclaa heesihii aad jacaylka xilligaad yarayd dee aad maadaama tiri waagii aan dhalinyaradaha ama aan yaraaba dhanka jacaylkaan u jinjeeray bal heesahaad hadba isku maaweelin jirtay oo aad dhegeysan jirtay oo qaarkood dee aan filayo inaad qaadi na xasuus bal maanta heesaha dee fanaaniintu heesaha ay qaadaan dhan wada dhegeysan jiray masalan heesihii ugu horreeyay aan dhegeysto waxaa ka mid ah heesuu qaado maxamed axmed oo jacayl ah oo la oran jiray sida geed caleeliyo ubax good ka qariyeen oy goorilaama ay midiba geesteen hoban isgaadhiyo guntin mira aleeday asaa ka mid ahay waw codka kugu duugan baaba ra-iisul wasaare isagana cajiib waa tahay heestaas waa kuu ciyaari doona iyadoo dhammaystiran markaan kasoo laabto bal dhanka sheekooyinka iyaga sideed isku ahaydeen ama riwaayadaha oo kale ma tegi jirtay tiyaatarkii oo riwaayada ma fiirsan jirtay markii xamar riwaayadaha lagu dhigi jiray kasoko waxaan ku lahay yaraantayadii de guriga xaafaddaa waxay ahayd matiyaatar maqaayadda ka yaraantayadii waxaa ka mid ah si riwaayad u horsoo gara waxaa ka mid ah wadiya wacad seen maxaa jacali baxsan iyo ay matalayeen cumar xasan rooraaye seena waa dhimatay saan maqlalaha unaxariisto cumarna dee hadduu noolyaha waxaan marinayaa argisan ku maqlaayay marka labadaas banaan baa u horreeyay riwaayad aan galo riwaayaddii aan xasuusto aan galo waxay ahayd wadiya wacad oo riwaayad cajaayib ahayd oo yacni runtii aad moodo aflaamta westiga wad iyo wacad talow maxaa laga matelaya maxaad ka xasuusataa waxa weeye nin soomaali ah iyo gabar isjecel oo waxaa la oran jiray ubax iyo aabi jecel yihiin waxay leedahay niyaho aan isguursano hadda isna wuxuu leeyahay may ikaadi aan isguursamayne waan tegayaa waxaan soo baramayaa iyada waxay leedahay anu waxaan doonayaa hadal laguma daale waxay leedahay anu waxaan doonayaa inaan degdeginaan is aroosno sariir ku dakayno danteenna isna wuxuu leeyahay anaga waxaan doonayaa aroos kala daadsan dadle nagu caydo dad aan barine marka wuxuu leeyahay aan tago aan soo shaqaysto tegayaa waa la tashanayaa gabadha gabadhii nin odayaha la siinayaa oo lacag leh waxaa u tashanayaa boostaalihii xaashida ay xaasha isu dirayaan dadku waagi hore moto telefon iyo waxaasi way yaraayeen marka ninka boostaalaha la leeshiina waxa leeyahay xaashida ka timaada isagana tuur gabadhii marka nin odayaha la siinayaa gabadhii way adargelaysaa ninkii sida warbay ka waayeysaa marka hees wuxuu qaadayaa uu leeyahay warqadahanista finayay la dhacayay tigidada dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaadee dhexda waxa uu joogay dhusada alayaab gabadha saas ku gursanaysaa kabacdina wuu imaanayaa marka way ku naxaysaa isku soo boodayaan halkaasa ku dhimanayaan ayaa markay aragto ninkii way naxaysaaba oo waa sidee sawir baan arkaa masaxba maanaa laysoo sixiro sahwiya bay leedaha magaransa yani waxay leedahay waxaan dhabahayna maxay tahay wacad iyo wad bay ahayd riwaayad waxay ahayd aad u fiican cajaayib wallahi halxilaalahu dee inagu waaga yare waxaad uga fiicnaan laakiin goo gaacada leh okay kaas waa noo dambeynaya mid ka mid a magaalooyinkaagii soomaaliya ayaan ku weydiinaya horta weliba laban kaaga dhigaya midna magac weeya midna waa magaalo haddaad garan weydidna waxaa lagaaga dhigayaa shaqo guri waad isku dayeysaa waa tahay waxaad sheegaysaa magaalo ka mida magaalooyinka soomaaliya oo weliba ku taala jubbada hoose waa kuu sheegaya dee gobolkay ku taalo magaaladaasi waxay ka kooban tahay laba qaybood mid waxa weeye qaybta hore waa wax jirkaaga ka mid qaybta labaadna waa kaladhada ka mida waxaana google garay waa guulaysatay way lagu socdiya